waqtigii ololaha lagu jiray waxyaabo badan oo aad loogu xasuustaa ayaa kamid ahaa tusaale ahaan hadaan soo qaato tii ugu weyn waxay ahayd tii deegaanka Ruqi oo deegaan ahaan meelad ka soo jeeday ay kamid tahay oo in badan aad ka hadashay dareenkii maalintii aad halkaas kala timid iyo maanta bal ka waran Ruqi waa magaaladii magaalooyinka weeyaan Ruqi waa magaaladii magaalooyinka waa halkii ku barbaareen ku indha baraqsaday weeye waa magaaladii ka soo jeeddi waxa weyn aad baan ugu faraxsanahay in halka ka yimid marka waxa farxadiya in Ruqi daafaa caalamka maanta laga garanayo ya Ruqi ee daafaa caalamka laga garanayo ayaa taa intaas aba cibro ugu sugan ya waxaan sugaya Ruqi iyo barwaaqooda dareenkii maalinta qalbigayga bedelayna aniga hadda sheegay waxa weyn waxa ugu yaraa wuxuu ahaa 20,000 geedood liin macaan ah oo markaad buur bay ku taala Ruqi meel yar oo saaso dooxsa uga foorro halka markaad u baxdo markii bay shuuxi qabaneysay 20,000 geedood cabalaf iyo liin macaan isku jiro saas oo sagar qaaday ya marka waxa weeyaan Ilaahay uun baatay magaranaysaa waa imtixaan waxaan rajaynayaa in Ruqi imtixaanka ka soo kabato waxaan rajaynayaa in liin macaantii dib u beeraan waxaan rajaynayaa in dawladda iyo hay'adaha caalamiga ah Ruqi dib u eegaan oo arrintii hoos u eegaan baan rajaynayaa dadka wax lala qabtaan rajaynayaa dadku waxay moodiyaan cod buu doonayaa buur maagu cod badan miyaan ku wii khayriyadeeda dad cod ku doonayo wiil Ruqi waa ku codayay gabigeega baad aragtay waa wanta uusan meesha joogay ka codaynay waa ku faraxsanahay inaan 50% ka mid ah macnaha ari waa soo qaatay waa magaaladeedii waxa weeyaan markaa dadku maanta u fasirayaa saas u dareenkaasi ahaa weligiina u haanayaa waxa weeyaan Ruqi hadda barateen maal dhowna insha Allah waxaan idin bari doonaa magaalooyin kale aan idin baraya insha Allah.